calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furuda wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo 4 qodob xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah midowga musharaxiinta mucaaradka oo si weyn ugu hanjabay digniin u diray madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday ee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina sheegay inuu qasayo heshiiskii midowga musharaxiinta iyo xukuumadda uu hoggaaminayo rooble golaha midowga musharaxiinta soomaaliya oo soo saaray war saxaafadeed ayaa nasiib darro iyo xagal daacin ku tilmaamay shirka uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada kaasoo loo asteeyey inuu muqdisho ka dhaco 4 bishaani musharaxiinta waxay sheegeen in wadahadallada ay la yeesheen ra-iisul wasaare rooble laga gaaray isfaham horudhac ahi kaasi oo dejiyey culayskii iyo xaaladii kacsanaanta ahayd ee dalka ka taagneed gaar ahaan magaalada muqdisho sida qoraalka lagu sheegay wareeg kale oo wadahadal ayaa labada dhinac ugu ballameen maalinta khamiista ahi ee ay bishu tahay 4 bisha si loo dhammaystiro arrimaha qabyada ah ee la xiriira cidda yeelanaysa mas-uuliyadda hoggaamineed ee amniga iyo doorashooyinka maadaama uu muddixileedkii hay-adaha dastuuriga ahi ee dalka uu dhammaaday kaalinta midowga ee wadahadallada doorashooyinka iyo furitaanka maslaxadda siyaasadeed ee dalka ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka qoraalka midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa intaasi ku sii daraya waxaa nasiib darro ahi in madaxweyne muddixileedkiisa dhammaaday maxamed cabdullaahi farmaajo uu si ula kac ahi u xagal daacinaya wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta mucaaradka kadib markii uu isla maalintii shirka loo ballansanaa uu ku dhawaaqay sharciyad u lahayn u yeeridiisa kaasoo uu ku doonayo in uu ku carqaladeeyo wadahadallada u dhexeeya ra-iisul wasaaraha iyo midowga musharaxiinta mucaaradka golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta in la fashiliyo wadahadalladaasi u socda iyaga iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya waxayna dalbadeen in fursad la siiyo wadaxaajoodka cusub isla markaasina farmaajo uu ugu talagalay in gebi ahaanba wadahadalladaasi uu burburo waana dooro shadiid sidoo kale midowga musharaxiinta ayaa shacabka soomaaliyeed ugu baaqay in ay kala soo qayb galaan mudaharaadka maalinta sabdiga ah ee 6 bishaani kaas oo ka dhacaya daljirka daason isla markaasina la doonaya filla soomaaliya inay gilgilato golahu wuxuu xukuumadda ugu baaqayaa in ay gudato waajibka sugidda amniga shacabka iyo dibadbaxayaasha sida heshiisku ahaa ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay midowga musharaxiinta mucaaradka ugu dambeyntii qoraalkani waxaa lagu yiri golahu wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha madaxweynayaasha dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in aysan qayb ka noqonin tallaabooyinka guracan ee uu madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ku carqaladaynayo xasiloonida dalka iyo xal u helidda geeddi-socodka doorashooyinka isla markaasina sheegay shirka uu iclaamiyey inaysan marnaba ka soo qayb gelin taas oo ah in farmaajo uu qasay ayaga asigana ay qasayaan isla markaasina laga yaabaa jubbaland iyo puntland inaysan ka soo qayb gelin shirka uu iclaamiyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa sheegay in cawaaqib xumada ka dhalata uu dusha saaran doono madaxweynaha ilaa iminka ku dhakanaya filla soomaaliya hadalka kasoo yeeray midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa filla soomaaliya la gelgelitay isla markaasina uu ka hordila yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya oo soo saartay amaro culus oo la xiriira caabuqa 19 iyo waxyaabo badan oo la joojiyey xukuumadda xilgaarsiinta ayaa soo saartay amaro la xiriira cudurka caabuqa 19 waxaana hakad la geliyey muddo 2 toddobaad ahi goobaha waxbarashada dalka sida jaamacadaha iyo iskuullada wasiirka warfaafinta cusmaan abuukar dube oo ka hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in xukuumaddu ay go'aamisay in wixii 4 maanta ahi ka dambeeya la dhimi doono isku socodka caasimadda iyo gobollada dalka sidoo kale waxaa ku jira go'aanadaas cusub in la fasaxay dhammaan shaqaalaha dowladda kuwaasi oo wasiirku sheegay in xaafadahooda ay ka soo shaqayn doonaan sidoo kale wasiir dubba waxa uu sheegay in muddo 7 cisho ahi la mamnuucay xafladaha aroosyada iyo goobaha caweyska ee dadka badan ay isugu yimaadaan gaadidleyda ayaa lagula dardaarmay inay shaqaystaan laakiin aad u foojignaadaan isla markaasina dhowraan nadaafadda sidoo kale guud ahaan dadka waxaa waajib loogu dhigay inay xirtaan afka oo farxalka ay joogteeyaan sidoo kale waxa uu shuruud ku xiray mudaharaadyada la filayo inay dhacaan ama goobaha isku imaatinka isla markaasina waxa uu sheegay in qof kasta afka uu soo xirto 2 mitirna isku jirsadaan taas macnaheeda ay tahay maalinta sabdida ahi bannaanbaxa dhacaya qof walba in ay isku jirsadaan 2 tillaabo isla markaasina qof walba afka uu soo xirto sidaasina ay dowladda federaalka soomaaliya ku xakamaysa bannaanbaxa halkaasi la filayo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasiya saciidan oo shaaciyey arrin ay isku hayaan Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo, waxa uu yiri siyaasadda madaxweynaha waqtigiisa dhamaaday Farmaajo ayaa gebi ahaanba diidanahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo wareysi gaar siiyey Universal TV ayaa ka hadlay khilaafka soo noqnoqday ee maamulkiisa kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan filla Soomaaliya. Saciid Dani ayaa marka hore eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu diidan yahay nidaamka federaalka ee ka jira dalka. Sidoo kale, Dani ayaa shaaca ka qaaday in uusan jirin khilaaf weyn oo ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda qallafsan ee madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo. Waa muhiim in la fahmo oo si sax ahi loo sharaxo waxa Puntland iyo dowladda federaalka isku hayaan, laakiin waxaan idin caddaynayaa in uusan jirin khilaaf weyn, balse ay ka soo horjeedaan siyaasadda madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday ee madaxweyne Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, ayuu wareysigaani ku yiri madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani. Dani ayaa sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday inuu ku tuntay dastuurka iyo shuruucda u taalla dalka sida uu hadalka u dhigay, maadaama uu xakameyn waayey inuu dastuurka ku dhaqmo. Puntland ayaa ka mid ahay maamulada sida weyn uga soo horjeeda dowladda dhexe, gaar ahaan hannaanka ay u wajahayso doorashada dhacaysa sanadkani aynu ku jirno 2022. Si kastaba ha ahaatee, shirka uu ku baaqay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday Farmaajo ilaa iminka kama soo jawaabin Puntland iyo Jubbaland, maadaama ay tahay labada maamul ee sida weyn ugu soo horjeedo filla Soomaaliya. Kuwa kale gacanta ayayba ku haysataa xamar ayayna u joogaan. Hase ahaatee, labadaasi hadday diidaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, shirkaasi sidaasi ayuu kaga fashilmayaa. Dhinaca kale, Turkiga oo soo bandhigay kumandos gaar ahi oo loo tababaraya Soomaaliya, dalka Turkiga ayaa muddaba wuxuu doorka ugu weyn uga jiray tababarka iyo qalabeynta ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Turkiga ayaa sheegay inuu Soomaaliya u diyaarinayo ugu yaraan 16,000 oo askari oo xirfadayaal ahi, kuwaasi oo qaba tababarada ugu dambeeyay ee caalamka ee ay bixiyaan dalalka ku jira gaashaanbuurta NATO. Warbaahinta caalamiga ah ee ku hadla afka dowladda ee Turkiga ee TRT ayaa soo xigatay warar sawirro ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Turkiga oo soo bandhigtay muuqaalka askar ka tirsan kumandooska Soomaaliya oo haatan tababar ugu socda dalkaasi Turkiga, isla markaasina tababar caalami ah la siinayo. 300 oo askari oo ka mid ahay ciidamada xoogga dalka ayaa la barayaa mabaadi'da kumandooska, gaar ahaan barnaamij ku saabsan la dagaalanka argagixisada ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay telefishinkaasi. Soomaaliya ayaa u baahan ciidan xooggan oo gacan ku dhigi kara ammaanka dalka oo haatan u dayacan faragelin gudaha iyo mid dibadda ahba, balse waxaa muhiim ah in la helo siyaasad qaran oo ka tarjumaysa dan ummadeed oo aanan ahayn mid shakhsiyadeed. Dhinaca kale, maxay tahay arrinta ugu weyn ee ka sii dari karta halista caabuqa 19 ee ka jirta garoonka diyaaradaha Aden Cadde? Talabixiyaha caafimaadka ee caabuqa 19 ee wasaaradda caafimaadka Dr. Maxamed Maxamuud Fuje oo la hadlay wariyaasha ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dalka, gaar ahaan soo laba kacleynta cudurka safmareynka caabuqa 19 oo faraba aan ku hayo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dr. Fuje ayaa sheegay in halista xanuunka uu ku sii faafayo dalka oo dhan, isla markaasina loo baahan yahay in la qaado tallaabo degdeg ahi oo lagu xakameynayo caabuqa 19. Sidoo kale, wuxuu tilmaamay inuu jiro shaki laga qabo in dadka soo galaya dalka ay wataan warqado been abuur ahi oo muujinaya inuu qofka ka caafimaad qabo caabuqa 19, balse maalmo kooban kadib jirkooda laga helo xanuunka sida uu hadalka u dhigay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in dadkaasi ay cudurka u sii gudbinayaan eheladooda, isla markaasina ay sare u sii qaadi karaan kiiska maalinlaha ah ee ay diiwaan geliso wasaaradda caafimaadka Soomaaliya. Garoonka diyaarada waxaa waayihii dambe jiray tuhun la xiriira warqadaha ay wataan dadka ka soo degaya oo muddo kooban kadib xanuunka jirkooda laga helayo. Waxaa kale uu soo jeediyey in hubin caafimaad la mariyo dadka kala duwan ee soo galaya ee ka imaanaya dalalka uu faraha ba'an ku hayo cudurka caabuqa 19. Meelaha laga soo galayo waa in hubin caafimaad la mariyo oo la baaro dhaqaalaha ku baxaya. Waa in laga qaadaa qofka muddada xilli huriska cudurka, waa in la dejiyaa hotel gaar ahi oo lagu hubiyaa halka qofka laga helo caabuqa 19 la geynayo goobaha u gaarka ahi in bukaanada loogu daaweeyo, ayuu sii raaciyey Dr. Maxamed Maxamuud Fuje. Walaacan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya uu mar labaad kusoo laba kacleeyey xanuunka caabuqa 19, waxaana saameyntiisa laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo ah meesha ugu dadka badan
daran Soomaaliya isla markaasina dadka si caadi ah u dugaameysanayaan isku dhex jiraan iskuuladii ay wali furan yihiin isla markaasina sidaasi ayaa keenaysa in uu cudurka sii faafo calansida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid